xoolaha nool waa lafdhabarta soomaalida waxayna door muhiima ka ciyaaraan noloshooda guud ahaan sida dhaqaalaha iyo nolosha qoysaska iyadoona dhaqan ahaan ay ugu yihiin tiir dhexaad soomaalilandna waa isha ugu muhiimsan ee dadkeedu ku tiirsan yihiin iyadoo aynu wada ogsoonahay in muddooyinkii u dambeysay ay ka dhacday deegaanada soomaalilan abaar saameysay dad iyo dunyaba waxa uu tv-ga somali cable uu kuda dhabta ee xoolaha lagu iibiyo saylada magaalada hargeysa iyadoo dhowaan una ay ahayd markii dowladda sacuudigu dib u furtay xoolihii loo dhoofin jiray dalkeeda ugana iban jiray soomaalilan ugu horeyn jawiga guud ee saylada magaalada hargeysa waxa uu ahaa diinay sida uu yahay iibka xooluhu ee saylada magaalada hargeysa qaar ka mid a dadkii wakhtigaasi ku sugnaa saylada magaalada hargeysa iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay iibka xoolaha ee saylada magaalada hargeysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa cabdifataax cismaan qaar afar boqol iyo dheeraad baa la siista qaar saddex boqol iyo dheeraad baa la siista marka daaba xadda horta qiimaheedu waa se qaar laba boqol iyo dheeraad baa la siista imika xoolo badan baa saylada jooga miyaana imika qiimaha hoos u dhaca ku iman maye aminkoo kale ma garanaysaa aminkoo kale imika shan iyo konton waa doolar hadda shan iyo konton ta u sarreeya ilaa lixdan ilaa dhowr iyo lixdan doolar ta sala kala siisanaya magacaa ku bilaabata dilaalinta saylada magaalada hargeysa markaa waxaad nagu warantaa bal xoolaha iyo sida loo kala ibsanayo iyo qiimahooda iyo meelaha ay ka yimaadeen xooluhu waa wanaagsan yihiin waanay fara badan yihiin si wanaagsanna waa loo kala iibsanaya waa sideed iyo konton mid ka hooseeyaana wuu jiraa oo sideed iyo afartan mid afar iyo lixdanina wuu jiraa mid toddobaatanina wuu jiraa marka maasha alla de xoolo waa la iibsanayaa xoolahan imika saylada jooga gobollada soomaaliya ma ka yimaadeen mise meel kale ka yimaadeen soomaaliya unbu ka yimaada soomaaliya somalilan iyo soomaaliyaba adhigu waa isku friyada waa xoolaha waa xajkii baa la joogaa marka xoolu dee male xuduud waxa la yidhaha bare saciid daawud xirsi dilaalintana ka mid baan ahay adhigu nooc walba waa leeyahay mid qiimihiisu yaro koran yahay iyo mid qiimihiisu hooseeyo sideedda waa leeyihi toddobaata waa leeyihi lixda waa leeyihi adhiga qiimihiisa saaso konta waa leeyihi adhiga qiimihiisu waa sidaa markaa neefka ugu qaalisan iyo kogu jaban in mise kala noqo cismaan cali iyo cabdishakuur maxamuud aadan telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa